هذا أنا أمة الصومالية وأنا تاجسي معايا لي دولة عن دولة في عنوية أم الحوينها كاهي دولة نظيفة عنوية دولة أما أنا إلى الصومالية وياها عدنكيو وقتي جايز بدلي هذا أنا أمة الصومالية وأنا تاجسي معايا لي دولة عن دولة في عنوية أم الحوينها كاهي دولة نظيفة عنوية دولة أما أنا إلى الصوي أن تجاهين دولة عدالة كذا لا شوي دولة أنقابيالة يا قبيلة قوي أفقط يطبعن قف يلا باتن قف أوضنا شخصي وسا ما قعنا قهلين ميان قعن براس كان قبلنا ميالينو دولة نمان انتبلو عدقو ميالين دولة من انتبلو عليو وحنوصا عمرني دباسة بدن دولة ديمقراطية لنا هذا أن أكت أن صارني وضدي إما نقل لي حيان بيالسان موقرانسان وحلو يقع أن السياسة طب النور أو منافقة أو حريفة أو لا بدل دياس ما دياس هو حوية طفك حركة سيد سعقويلة حتى هذه حركة أوكرانية أوبريرة حركاس طف أن سبيل بدل بدني أو وحي أبسل الكوري أدوك صال غورينسو مرحلة وحي قبل وحي أسران هي كرت حمد هذا دعم محمد هذا هي شق حمد هذا هي وحي كفش الماء وحي أسران شو شيء وحي لعدان دلهيب يعني هيسته حقيقة ما هتاس سومالي يذا إس هيسته وحنا مسؤول كأه وحي كحم على مرحلة هذا مرحلة حلقة بسده هدي من حيونه كجابيو سرنت الشرعية في زارها وكجابين دوره من وكمل جابين إسه ملحوينه إنه حد الجوعة ووقت يسبب معاي شرط مفضيه intuu idin hor yimid baarlamaan hor yimid in ma oran waqtigii waa haleeli waay waxaan u baahanahay waqti dheeraad ah igu dara oo sharciyeyn Soomaali waxa isku dishay oo baatadan gaarsiiyay waa xukun Soomaa aniga xukun ku soo noqon maayo 4 sano haysta 4 sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadaan Soomaaliyeed intaas miyey goshiin waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad maxay la Soomaali waxa isku dishay cadaalad bar oo laga baqayo qof walba inuu qabiilkiisi u waxdo oo wax gaar ah siiyo aniga meeshan Allaah wuxuu xusaa tamaayo 4 sano joogayaa mana soo sharaxayo nomination dab qaadan maayo inaad dhihin meeshan waa inaan joogo لكن وين هتكون طلقة شو أو أديارسه عدة صوص عطينا أو ديارس واحد وين أكثر ولا قاعد حلو لكن دك هذا الجوعي دك يوري واحد مدا هدي أدمر صفر ستي وحكاك عن كلام ملك وهذا غير حمو واحد ملهي ومد باسكله ووريت دقيه اللوانية ودك مغلي ما بوقا وحا si guud xaaladda wadanka ayaa wali waxa uu dhex dabaalanaya jahwareer siyaasadeed oo xoog leh xaalad amni darro ayaa soo korortay waxaana dadka Muqdisho iyo gudaha kuwa Soomaaliyeed ay ka walwalsan yihiin mustaqbalka Soomaaliya halka ku dambeyn doono su'aasha dad badan ay maanta is weydiinayaan ayaa ah miyuu baaqday shirkii madaxweyne farmaajo uu eelaamiyay 15ka bisha oo biri ku beegan oo garow lagu qaban lahaa hadii shirkaas uu baaqday oo beesha caalamkan cadaas badan ay saarayso gaamiyasha Soomaalida muxuu ku dambeyn doonaa murka ka taagan doorashada Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cade ayaa wax ka weydiyay xaaladda guud ee siyaasadeed ee wadanka marka ugu horeysa waxaan salaamayaa radio kulmiye iyo dhageystayaasha sharafta leh radio kulmiye dhowaan ay u dabaaldegeen aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa shalay waxay ahayd maalinta raadiyaha caalamka raadiyahaas waxa weeye raadiyaha kaliya dhexdhexaadnimo ay ka muuqato marka laga gudbo xaaladaha xasaasiga ee wadanka ka jira dhageystayaasha sharafta leh aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin su-aasha ay weydiisaa hadaa ku noqdo Soomaaliya arrimaheeda halka kaliya ee jira waxa weeye in la galo heshiis siyaasadeed wixii ka sokeeya arrinta waxa ay dib u soo noolaynaysaa warwarkii laga qabay arrimaha amaanka beesha caalamka qoraalkii ugu dambeeyay soo saareen way caddeeyeen in ay rabaan inay arkaan in ay Soomaalida ka kulmaan ay ka heshiiyaan
arrimaha taagan ee la xiriira doorashooyinka si lagu meel mariyo heshiiskii bishii September 2020kii ay maamul goboladeeda iyo dawladda dhexe isla gaareen si loo soo saaro jadwal guddi doorasho ee qabta doorashada. Hadda waxaa muuqata in arrintaasi aanay dhici karin. Ku dhawaaqadii in garoowe lagu kulmo waxyaabo fara badan ayaa kasoo noqday. Garoowe waa ka hadashay arrintaasi. Jubaland iyo guddoomiyaha aqalka sare waxay taageereen in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa taageeray golaha musharaxiinta. Waxa weeye marka saa loo fiiriyo haddaana indhaha la iska qabanin soomaalida 4-5 ayay wax uga jirtay. Aqlabiyadii soomaaliyeed waxay leeyihiin shirka lagu qabto gobolka Banaadir harada Ballaariyo hara laga wada hadlo. Su-aasha munaasabka ah ee qof walba ay tahay in isweydiiso waxa weeye marka la fiiriyo in khubaradii qaanuunka ee Soomaalida ay sheegayeen in madaxweynaha xilkiisa dhamaaday, in 12 bilood ee lasoo dhaafay laga digayay in uu imaan doono difaac xagga awooda ma aha marka aqoon la-aan waxa ay dadkaana u dhacayaan, ma aha farsamo la-aan waxa ay u dhacayaan dadkaani. Waxa weeye kama go'na madaxweynaha iyo kooxda la shaqeysa inta miiska soo fariistaan in ay ka wada hadlaan masiirka doorashada la qabanayo. Maxaa loo diidayaa wax aan la heli karin oo aana suuragal ahayn ayaa lagu fikirayaa. Marka waxaan aniga ku talin lahaa ama aan isku yeedin lahaa waa fursadii ugu dambeysay, haddii fursadaani dayacanto amniga waddanka khalkhal ayuu gelayaa. Soomaali in dib ku firan waa soo marta. Shacabka soomaaliyeed ma istaahilaan in xaaladdaas khatarta ah ee dowladnimada khatarta gelinaysa in lagu hayo. Waa mahadsantaa. Marka miyaa isleedahay biri haddii dadaal kasto la sameeyo oo ay madaxdu isdardar geliyaan oo ay juhdi geliyaan shirkii waa qabsoomi karaa? Sida keliya oo shirka ku qabsoomi kara waxa weeye in dhinacyada taamilayda ah ay shirkaasi ka qayb galaan oo lagu xoojiyo bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan, oo lagu xoojiyo musharaxiinta tartanka ka qaybgalaya oo aaminsan in madaxweynaha waqtigiisa uu dhacay asaga laftarkiisa hadduu musharax yahay oo dhinaciisa kasoo galo. Haddii aan saas la helin xaaladda dowladnimada Soomaaliya khatar ayay ku jirtaa. Marka maxamed, hadda ra-iisul wasaare wuxuu magacaabay guddi farsamo oo heer dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe xubna ku jiraan ka kooban. Guddigaas farsamada ee qabanqaabi doona sidii shirka u dhici lahaa, ka doodi doonaa sidii xal loogu heli lahaa qodobada ee madaxda Soomaalida oo dhan ka heshiin waayeen, ma ku muuqataa fursado u bannaan oo ay xal ku abuuri karaan? Guddiga marka aad taxliiliso iyo cidda magacowda marka aad taxliiliso, cidda ra-iisul wasaaraha haddii guddigan marka uu magacaabayay oo u madax bannaan yahay inuu guddi magacaabo dad loo qaateenana uu meesha keeno, waa la dhihi lahaa guddigaasi waxbaa laga filaya. Laakiin guddiga shakhsiyaadka ku jira marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha laftirkiisa inuuna ka madax bannaanayn faragelin xagga madaxweynaha ah, u malayn maayo dabeysha socota inuu wax ka bedeli karayo. Keliya ee wax looga bedeli karaa waxay tahay inuu madaxweynaha garwaaqsado in xilkiisii uu bisha 8-deeda dhammaaday ayna tahay sida keliya iridda keliya ee furan ee Soomaaliya laysugu soo dumi karo oo dowladnimada lagu badbaadin karo waxay tahay inuu miiska inta fariisto walaalida wixii doorashada ku saabsan uu ka qayb geliyo saamilayda Soomaaliyeed ayuka
musharaxinta halkaasna go'aan rasmi ah loo qaato oo laga wada shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan baabaasanta ee geliyo si loo helo madaxweyne qaanuni ah ee wadanka madax ka noqda haddii isaa dhacdo oo madaxweynaha hadda xilkiisa dhamaaday uu tartamo oo ku soo baxo waa la shaqeynaya cid ka hor imaanaysa ma leh laakiin kan hor taagnaaya ma soconayso waa ma magaalada waxaad moodaa jahwareerka siyaasadeed ee gudaha wadanka ka jira inuu saameyn amni ku yeesho qarxeeriya batay dadka inta la dilo meedadkoodii magaalada la soo dhaxdhigaya batay oo maanta ugu dambeysay saddex qof oo dumar ah inta la dilay meel magaalada la soo dhigay saaka arurtii horeana dirkaan la sheegay inuu dhacay waad ogeedo duubabkii dhaqanka mudulood in la rasaasay maanta ra'iisul wasaaru raaligelin ugu tagay raaligelintaas ma u booga dhigi kartaa waas leedahay dibkii gaaray mudulood gaar ahaan dhaqanka waxa weeye sideedaba marka laga hadlayo dowladnimada laga hadlayo dowladnimada sideeda waxay ku socotaa is-aaminaad ka dhaxaysa bulshada dowladdana waxay ku shaqaysaa heshiis ay la gasho shacabkeeda dowladda ammaan xumana hadda bilaabanaysa oo aad carabowday waxaa keenaya khalkhalka siyaasadeed ee 12-kii bilood ee lasoo dhaafay aan ka digaynay ay tahay in laga fiirsado 12 bilood 14 bilood 15 bilood ka hor ayaa waxaa lahaa waxaa loo baahan yahay in inta aynan hay-adaha dowliga ah fashilmin in la abuuro guddiyo loo dhan yahay ee arrimahan ka wada shaqeeya